iskeenway dad madow halreed oo first survivor african ku gumaysan jiray ayuu dad badan ka soo ciidanka ila berberactid lagu jabiyay oo 777 nin daraawishta loo diray galeen waa ciidankii ugu adka ee la waajahay waana ciidankii ugu badnaa ee jira waana dagaalka geeli ugu badnaa waxa xigay saddexda geeli ugu daraa kii dayax weerar dayax weerar iyo caaliye waa jigjiga agteeda ugaadeen ba geel badan kula haqa iyo geeli habri yunis iyo ka dagaalka Richard Coffey marka afrikaanka badan waxa loo keen inuu iyagu inala dhil gareeyaa de marka dan laga malahayn afrikaanka deesku xabad ku shub inay ama ku galaan oo ay jibino ama bal iyaga la inagu awjaan cabashay waxa kale oo ku jiray marka afrikaanka laga yimaado iyaga dadka ugu badan dagaalka ciidanka ugu badan marka ingiriiska laga yimaado waxa ahayn beesha reer saar waliba waxa ku jiray rag la soo xulay oo xul ah oo dagaal la biday dagaal ogeyaal dhammaantood oo ku jiray si xun bay ugu jiray laba qaybood oo soo raac jireen daraawishiska marka dagaalku meesha ka dhaco inay xoolaha ka helin ingiriisku geel ka hayn kirmaayay geela ay kaxeeyaan iyo fardaha iyo ay u kaxeeyaan ingiriiska iyo inay dadka kala bartaan kala sheegaan basaasnimada waxa gebigooda waa labada qodob kaliya qaad beeshan oo dhaniba dagaalka ayaa ku dhintay aqal jaac mudar waa dagaalku ku dhintay aqal guud ee habar jaac mudar markaas maanta waxa uu leeyahay Coffey nin anaga abaa dilay haddaad dishay maxaa madaxiisay haddaad adigu dishay madaxiisa muxuu sayntii faraska ugu soo xiray Ismaaciil Imre ilaa talaxna loo geeyay gabaygana looga tiriy ingiriis maalinta wuxuu ogaa si kastoo la yahay waa maalinta la go'aamiyey in diyaarada la raadiyo xal kale dagaalka dhulka ah ingiriisku maalintaas aad u yaray ma joojin wuu tarshaday shirka waxaa lagu galay yabaniin baxda ku jirtay sababtoo cadan wahay yabantu waa dad dagaal badan sideen oo kale waa la raadiyay kaale yaa waa dagaalka ay ku baxda abaabul warmaaniga yamyam iyo qadaad weyn layga taaglaya kelmaddan ay Coffey ku dhahaan yamyamku waa cadaanka bishmamale cadaanku af yar buuli ma jiraan fursateen dibnaha afrikaanka afrikaanka jareerta aba ugu dibna weyn ku aaday madowga jareerta nimaaha sanduubta ku xira afartada la sanduubta Soomaalida Ethiopia Eritrea iyo Sudan afartana sanduubba la isku dhaha waa dadka sanka dhuban marka yamya wuxuu ula jeedin hadaanki qadaad weyntana wuxuu ula jeedin nimanka afrikaanka oo Richard Coffey dagaalkiisa lagu soo daray badanka Nigeria Kenya way ku jirtaa la dhaha Kenyaanka kuwadan dalal badan ba ku jiray oo ka keenay Ingiriiska ugu horbal kaale waxaan afrikaanka leh loo doon dibkooda waa batay yamyam iyo qadaad weyn maalintaas ay waxay kelmadda xitaa waxay ka dhigeen inay iyagu sameeyeen hayna waxa aad mid meel ku qoray kelmadda yamyam iyo qadaad weyn adna aadan baa bixisa oo waxay u baxsay comfort bal ilaah baan ku dhaarshay dad qaaday copy and paste ah waxay noo soo qaateen oraahdi 1964 aan baxday ee aan baran waxa abid kelmadda ugu saameynta ee ahayd inay hoggaan baateen golaha lagama oranka hadal gubi ku haasoodo la gartana ma saddex oraahood ba Soomaali dhexdeeda aan kan kelmadda guba aan bay waan sidii ugu mahmahayaha gabayga ugu mahmaha badnaan waxa tiri la yiraahdo ninka la oran jiray qalaanbul kelmadda gubanaysay ku jirta geeraarka iyo faanku soo guba la xirma guba saddexda weeroodi ugu aan baxay waxay ahaayeen artina iska qaad geeraarka iyo faanku soo guba la xirma mid kale ayaa ma guba kelmadda ku soo xigta ee aan bax oo oraahda cambaran inay hoggaan baad daafaha Soomaalida ee Soomaali aan aqoon hatta koonfurta ku mahmahda sometimes dadka noocaas baa rabaa in kelmadahooda la qaato waa hadalkii waa gabaygii gabadhayada ajiib raal aan aragno abakar soo dhawow umro oo salaamaya hortowali maqlaawo maleenaya si weyn aad bay salaamaya iyo ninka aad fitaac la dhaho maanta ugu horeysa muxuu ahaa last one year ninkani waa qalas salaam gareeya artiyow kulli aad iyo aad umro last 12 months seminar baan noo furnaa anaga hadana isay wallahi oo ku saabsan soul baan kala baraneyne last 12 months hadana waa ninka fitaac uu lagu furay seminar cusub oo sanaaga sunaa oo qaliin buug waa inaan soo qaadanaa muxuu ahaa meeshaasi local degdego qabiilada degdego reeraha degdego soo kala leenahay wax dhan waa inaan qaliin buug soo qaadanaa class cusub oo lagu furay marka fitaacu aad baan ugu maasan tahay maanta marka aad leysaa aad baan ku dhageysanayay sida wallahi waxaan ku dhageysanayaa professor Rufat every sheeko waxa uu soo qaadanaysa reference waxa uu soo qaadanaysa gobay marka aniga waxa tahay wallahi encyclopedia socotaa tahay ma sha Allah waa ku baahanahay waa sida Umar sheeko kale waa in qolinta naloo furo la duubo aan dhageysano marka aad baan barada ku taageersanahay ma sha Allah knowledge cusub baan ugu soo geerisay Umar oo aniga dhulkii baan joogaa wuxuu ahaa 4 days ago ceerka baan joogay halkaas family aan geeyay halkaas wiilashayda muxuu ahaa ninkii Yasiin halkaas aan ku soo arkay alaab baan u waday niyow ceer gaabo waxa weeye gabadh oo aruusada
oo shaashkeeda xiran makeupkeeda xiran oo sugeysa wiil qalas ama faant weerada ciirgaawo waa diyaar anaga diyaar noo tahay last 30 years muxuu ahaa isaga la sasabayay nabaday la ilaalinayay laakiin realityga markii laga hadlo magaaladaas halka reer ka muuqdo waa anaga realityga markii laga hadlo ciidamada jooga meeshii magaalada banaankii ciidamada jooga waa la diyaarsan yahay dhalinyarada meesha joogta qalasinta ciidan ku jiro ani waxaan la yaabanahay dhalinyarada sida loo maamulay loo kontrolay dadku waxaan ugu xamin jiray dulbaandaha lama maamuli karo laakiin wallahi wiilashaas they very disciplined magaaladii bay u dhasheen dhulkii bay iska leeyihiin ayagu awooday inay magaalada galaan ay qabsadaan they are following orders xarooyinkooda ay joogaan garaadadooda iyo simadooda iyo muxuu ah madaxweynahooda ka sugayaan muxuu ah amarka laakiin magaaladaas cumarow waa ready anaga diyaar noo tahay iyo dadka dhaha maaragtay ceergaawo waa in laga dhigaa sida gaalkacay oo kale anigu waa ka soo horjeedaa gaalkacayo iyo ceergaawo isku mid ma aha ceergaawo annagaa dega haddaan nahay hartin haddaan nahayna majority baan ka nahay meeshaas haddii a hadda meeshaa qabsanno dee waxay ku taashaa magaaladaasna calooshii dhumaantay ku taashaa is not gonna be like laas caanood oo kale ma noqonayso isaaqa meela u cararaan ma haystaan buuraha mooyaane dhinac walba harti baa ka xigta reerka loorta naalay axmed maasha allah anigo waa reer weyn aniga dulbaanta naalay axmed baan ka bartay markaa waddanka tagay meel uba ayagaa jooga especially sanaag aad bay uga buuxaan meeshaas dad niyo aada u dulqaad badan weeye 30 sano meesha ay u ogolaayeen soomaalilan inay maamusho arono how they did it wallahi 30 yearskaa sida ugu dulqaadanayeen dadkan laakiin nabadda la ilaalinayay aniga markaa dhallinyarada la sheekaysto aad bay diyaar u yihiin sida muxuu ahaa dadka jooga muxuu ahaa hawdka dad dhalinyarada joogto kale oo reer buhoodla oo kale sidee u moraalkooda siduu haay u yahay siduu anigu labada jiid waan tagay cumarow waan tagay dhinaca buhoodla waa tagay dhinaca saraagna waa tagay labada dhalinyaro oo qalasiinta meesha jooga sidee moroveer u yihiin sidee moraalkooda haay u yahay waan soo arkay diyaar baa la yahay marada dhaqaale haddee noqoto hub niyo wallaahi dulbaantaha waddankii jooga cumarow dowladnimo iyo horumar iyo wax walba diyaar bay u yihiin ma fahanta hadda laascaanood waxaan jooga 2 days magaalada wax qoriya lama ogolana dhex maro technico magaalada ma taasho booliiska habeenkii markay shaqaynayaan booliis traffic markay habeenkii shaqaynayaan customka markay dadka shaqaynayaan dadkii baahi bay u qabaan marada horumar bay rabaan nabad bay rabaan maamul gobolada afcood oo kale rabaa inay la tartamaan marka anigu arintan ceergaawo cumarow inay markiiba la soo afjaro wey anaga garaadadeena hadalkooda ka dambeyna laakiin aniga sida arkay dhalinyarada markaan la sheekaystay magaaladaas in la qabto awrsay it will take wallahi content wheel inay magaalada galaan ku filan uma baahna guuto ciidan iyo muxuu ahaa 100 wheel iyo waxaan uma baahna waa magaalada mako kale markuu nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam kusoo laabanayay oo iska soo galay oo cadowgiisa tartib habeenkii ugu soo dhuumanayeen ka magan qaadanayeen waa sidoo kale wallahi ceergaawo hadii la soo galo there's nobody to stop us qof ciidanka dhalinyarada qaban kara ma jirto aniga waxaan lahaa the sooner the better cumarow waa ka baxay aad baan salaamayaa qalasiinta meesha ku jira qalasada beela cabdifataax adigana barada barasho wanaagsan aad baan kuu salaamayaa galaasyaal waa inaa noo furta insha allah aniga iyo beela iyo muxuu ahaa se wallahi kale meesha ku jira qaliya buug baan kuusoo qaadan doonaa insha allah sanaag si fiican baan u baran doonaa aad doo maasada cumarow uriya abubakar aa saaxib ufuuda ma kaa dadba hadda aad ma ceergaawa joogtaa wallahi waa soo raystargeedi baan hadda ma joogi maxamedow laakiin ilmeygii reerkeygii halkaasaan geeyey dee aniga dee labada aniga east iyo west baan kala deganahay ma fahantee naalaya axmedna waxa weeye ilmeygii abti u yihiin anigana dee reer buhoodlaan ahay marka labada geesba waa tagaa marna east coast kaa tagaa marna west coast kaa tagaa ma fahantee marka maxamedow aad baan kuu salaamaya anigo dhulkii maasha allah waa la diyaarsan yahay meeshii waa maaragtay wax laga baqaya ma jirto anaa meesha soo arkay waxa social media laga hadlaya iyo la baqaya waxaas meesha kama jirto ma fahante dhalinyarada maroolkooda waa very very high waa ka baxay marow qalas altra qalas baa tahay weliba demel ah sababtoo ah waxaad isu soo martay buhood iyo ceerigaab aad badan nasiib badanta waa waxaad samaysay historical
waad samaysay aan inaba caadi ahayn marka adoo waliba say wallahi waliba labadii jiidood aad suma xilli wanaagsan marka soo laabo marka tigir soo qaado erigaaba la isugu meesha ninka leeyahay waxaan siinayaa aftaha aan intee baa soo gali kartaa koosti baa tahay hadii ay xilli dambe ku tahayna waa iska nasan kartaa wax yar kadib waa soo xireynaaba 30 minute kadib intan tisaaran baan ku soo xireynaa abdi ducale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر واكو سلامي أدي معاكم رحضا يا عز فتاحي دمان خيارتها كلمة جرته سلام كدي رونتي دودي مانتا دود بيحي رونتي معجيسة عن معجيسة كنت المهام الكرو وحو نسكي من قرنس ماركا وهي قلنك هوري لفقو تالحوغا ديكي استيمكا ديسك عيال بايدين يبين كسو بخصار كي هاي عبدالله هذا الوكي لها كان حان سيني لهو شي سكدو لكن دود بيحي المحان كورا رونتي في عنا لكن واحد جعلها كاينات كيه وايو qol baynimanka furteen iyaga qof hoostiisu aha iyaga isu camiray marka barad hadlaysay baan mar soo yara galay shaqaan ku jira umur walba ka soo dhigelay ka soo dhigelay ka soo dhigelay ila markii nambe malaha lagu furay baan marka doodahaas oo kale markay nu galeen weyn la helay at least ground hen ku ayarna oo noqon karaa drone tabax dhaxaadi gacanta ku haya laakiin uusan noqon garoon waxaan tiraahdaa referee iyo albiye tarihi iyo waxaan ku dhahay player kii wuxuuba iska siir waliba hal qol oo kale uu yahay waxaan kala ugu hambalyeen in ka aftaax iyo waxaan oran karaa ma baarag muddo sidii dad sida ninkaasi u jooday oo kale waxaan kula qof u jooday muddo ma arkin marka ninka hal flow gareeyo waa qals baan oran karaa si waa bilaji qalsnimada waa waxaan kula bartiisu ku qaa intaas waa inta hadaba bemba fidayo sodon fi sanaya waxaan kula dhawr lafaq sanad dambeysay ninka dawlad waxaan kula meesha qabsadeen adkaadeen maamulka noqdeen wax badan oo ay gadeen ma waxaan arkay waxaan ku dhahday bariga fasaaj wax sameeyay hay'ada Soomaaliya fasaaj ka sameeyay kadib waxaan arkay magaalooyin badan oo igu warkay lagu leeyahay Cali Barraale Sabahow iyo percentage inaga oo la qala ka soo gasha wulul oo kale aad budooba ku aseen waxaan ku dhahday lagu address gareey waxaan kala arkay xuduno kale haddii hal tuulo ay ka soo galaan meel olol maxay oo leeyahay waan 19 jeer meelahaas oo kale ka soo galaan waxaan ka taalafteedo waxaan ku dhahay ay ku asan gareeyeen xuduud saacadood diin la eego xilligii gobolka maxaan ka ahaa gobolkan Soomaaliya digmadan ayay waxtaan la bixinay laba tuulo ay ku lahaayeen waxay ku lahaayeen wadaamago iyo oog oo markaa waxaan ku dhahay magaalo yarahay inta kale ay u kala xuquuqtaade u keenay qofka labaad ka koowaad haday qaataan ka labaadna dadka reer SSC buu haa laakiin BMB inuu ma kalsin magaalo buu hoday inay dhamaantood balay bari ka soo qabtay bay dhahay magaran qab qurux fadhi eega ila soo joogto ila halka laga gaaray meesha leeyo in xarareen inta soo dhameeyay magaar saac bay sameeyeen las aanood inay nada degan yasiin ma maanta marka waxaan ku dhalaa ka dhawaajiyay waxaas marka beenti baa muddo socotay ee gaabeynay dadii ay walaas aanood sheeganayaan waa ila guri wariyay wariyay adcaday oo dhanba soo qaatay waxaan magaalay waxaan ku dhalaa qayb ka degan yahay waxa u diidayay inay yara sheegtaan magaraas waa intay buunburin karaan ay beenti la qoon funti doddo marka aan dhageysay doodska jaban bay ahay waxaan ku dhahay miir badan uu san jirin dad iska wada waala wadagi Ismaan kale dhinweyn buu ahaa hadana doodis waxay ku qortay ay badalufin deen xaqsanaan iyo wuxuu san maxaan ku dhahay loo meeldeey marka laakiin doodan oo kale markii dambe waxaan ahay dad fara badan inay jecel yihiin ku soo caamo inagu soo caamo garan sa itiraaf dadana oo kale itiraaf weer raadinaya subhanallahu ba itiraaf la salaam dadka kale fiis qofku single ka yahay magaalada joogaayo markaas saan waxaan ku dhahay qoliyaha single madarada baa leeyahay waa Soomaaliland markaas maxaan ku dhahay gabdhaha la shaqaysanaya leedahay hebla Soomaaliland ka baxay ama heblo waa single madar hadii weer Soomaaliland waxa ku weydiyo waxay ku tiimo kasta ee Soomaaliland itiraaf weer raadinaysa waxaan ku dhahay qofka ama single ka ama single madar ka in itiraaf weer raadinay marka dad doono aan kaas ku itiraaf raadinaysa sababtoo ah inama romantic gali igad soo aan saad marka dadan micna lahayn isku dhiskooda laftoodu laf inay ugu soo dhisbaan laftoodu hooga umaan Yurub bin doodi maanta sababtoo ah kuwa badan oo itiraaf raadisay meesha ku jira inay soo dhisaan jiray yarkeeda oo kale si wacan badan oo goosateen baal kuna kulay 180 inaga dood laakiin hadda doodaha hadda miyaad galaysaan waxaad isku daydaan doodo balatiist qofka ku hoosta dhexdhexaad yahay usan bias usan dhiil cunto taasi waa taa ergaabo ergaabo mkan qadiyadeena ku hadlan laba arrimood baa xooga saaro marka hore hadda ergaabo waa magaalo harta waxoogaa in ka deyno magaalada ay leeyahay indhaha magaalada ergaabo waa magaalo harta arin kale in ku duulanaa dewaysi si khaas ma garanas oo maxaa ku raadayay dareer sanad waa RSSC marka doodaha sida meelaha ka dhacay laakiin xoogaa ardayada hoose xooga inkastoo ay fiican yihiin maanta oo taariif ahaan aad iftaax u qaadan hadana maanta waxaan ku raayay marka aad doodada ugu doodo magaalada harta inuu soo koobo waayo siyaasiyo politics iyo maxaa ku raadayay qofka kale ama salaxda keyma ama gabadha keyma oo magaalada saaq buu soo kuntanayaa magaranas marka ayuu ilaala baasha halkaas maadaama magaalada harta
majority dadu cid waliba ka haato laakiin magaalaha dheeta halka ay ugu xariga ay garaacno ee dhamaantana waxaan maleeynaa waxa uu keen seegay mar dhamaantii maalintii ay dagaalka koowaad qaaday dhamaantii labaad magaalada qabsan kara maalinta aan jabba ku dhaca dhinaca lagu soo dhisayay leeyidii adaan mahmeel hebele la faal adiga bad leh fariga soo leh dhamaantii waxba kama soo gala 15 kun qof taa risaak barkay 20 kun qof leeyahay oo saaqala boqolkiiba 8 tanaga ugu yigaale waa ka dhaadheeyay dooda english ku la fiixayo ay taa ka mid tahay in dabeyada la beddelo in magaranka fursado badan ma inaan kan helin haday tahay tii ingiriiska xilligiisi haday tahay markii dambe dawladdu ku burtay wadanka ku soo noqdeen runtii dhulkan daaroodka dadka harjiga oo kale dhul isna dawladdeena uga tagin dadkii xamri hargeysa dhisanayay markii la soo qaxayna aynu runtii de zero wax ka bilaabnay magaranka xeebaha dadku waxa kan waayeysay xamri meelaha loo kala aadayay koobka qayb magaranka waa ay dhulkeenii nolol lagama sameeyo dadkii ama dawladdu ku nolol de kama isan sameeyo way nolol xamri buu aaday mana xamin waxaan ku dhulkeenii wax badan ka qabtay laakiin meel kale waan qaltaagay marka deynta fursadii ka faa'iideysteeno lacag ku heeno dhaqaale ku samayno taageero ku meel rarash dhaqaale ku helay caalami ku helay laakiin maanta maxay jiraa kabeegii muriyooday baa ku jirtay maaraa siyaad baa ka dhigay baa taa leh qayb ay ka mid ah ku jirtay inkii kasta fiiray jiraa dad la isku jiray hadana maanta wixii inta jiray sadex sano soo dhiseeyay ilaahay fadliga Soomaaliyeenu ka dhignay ma taa leh inagu waxaan ku dhahay harti marka heewaa maxay marka toromotay sama ciirgalaha sheekada la saanadii xuduubay ba sheeganayay iyo yar baa soo dhane waxaan ku dhahay hay inta been sheegan karaan si maxaan ku dhahay dhaxyaanta wayo tuulo sheeg baa leeyda wuxuu leeyahay beeran ku leeyahay halkan aan ku leeyahay wadageel meel daaqa dhul ugu ma qabsadee waxaad noo sheegtaa maxaan ku dhahay magaalada Heblaan leeyahay kadibna magaalada ka soo qoosay kadibna sidana aniga marka ilaa san Umar oo oran lahaa waad mahsantiin waad idin ku soo celi ha waa mahsanta Cabdi Cali ma baqashaa Cabdi Cali suu ma maysan maysan may waasixitaan yar bohol wasanaag sool ma xuduna xuduna ma wasanaag walaal xuduna arme xuduna hor waa suu arkay wax badan shumay may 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 ana taa ka hobo bolo sanaag okay good xuduna ha jibriil oo koost ba tahay laakiin aan ka hormariyo ha dhiman aad tii hormariyo laakiin aan inu intuusan abdi oo abaar la space keeno wad intaas aan ku darsan assalamu alaykum assalamu alaykum alaykum wa rahmatullahi ha farxaan aad soo dhawayd assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh wa salaam ya umada soomaaliyeed ee meesha ku jirta iyo hadii ay soomaalidiidka wax inaga joogan intaba runtii horta waxaan maan joogan oo daacaa wadacday laakiin si waa jecelan lahayn inaan joogo midna ogaado oo de sodon iyo labadii sanadood ee nidaamkan jiray waxa lagu noolaa waxa ahayd been iyo turug beentaasi meelo badan bay ka suurta gashay especially dadka reer qoyga aan ahayn beesha dhexe waa sidii loogu waday beenba ay aqbaleen ana horta waxaan kasoo jeedaa gobolka baan kasoo jeedaa ma la maqlayaa ma aqaan waxba isbedelay si fiican ma ku ma okay si fiican waxaan kasoo jeedaa anoo gobolka awdal runtiina sodon markii ay qarankii Soomaaliya u burburay dadka aan ka soo jeeday hareeraha ay ka mareen Bune Axmed ka 1988 kii la sameeyay runtii dagaal fara badan kadib waxaanu ka shaqeynay safety-ga bulshada deegaankayaga ku nool taasi waxay kaliftay bay ahayd waxaanan ku qanacsanayn inaan aqbalo oo aan ka shaqeyno mataqaanay bal in la kala badbaado laakiin wixii aan ugu talagalay in la kala badbaado wadagayday inoo 32 sanadood marka ay reer awdal hawlitaanka dab calanka buluug gaabey la soo baxay taas waxay cadeynaysaa Soomaalinimadayada iyo in aanan Soomaali ama nasabkayga waxaan ku doorsanay aanay jirin reer qaatmo iyaga laftooda dhibtaasi inkastoo aanay 15 sano u dambeysay wayna la qabeen habase ahaatee runtii dadaal fara badan iyo dhiig in loo shubo hartina ay garab ku siiyeen waxaan aaminsanahay inuu dagaalkaas iyo hawsha ka dhacday laascaanood inay isku soo dhaweeyso Soomaalida sababtoo ah caqabada Soomaali kale dhex taalay nimanka aynu jaarka nahay Isaaq maaha nacayb inagu jira aan u leenahay saas laakiin waa xaqiiqda meesha taalla waayo qofka Isaaqi ma jecelo in wax lala yeesho mana jecelo in wax la kala yeesho especially reerka dhulmahante ama si hartigaasi warsangiriyo dhulmahante halkaa degan iyo reer awdal midna uma ogola inay wax noqdaan inay wax la yeeshaan ma ogola waxaan aaminsanahay hawsha ka bilaabantay laascaanood inay tahay tii mar labaad Soomaali isku keeni lahayd Isaaq laftooduna waxaad moodaa inaanay waxba ka faa'iideen xataa 32 sano ay beenta qubayeen
أي أمضى الصومالية هذه تاريخ تهاي يا هذه دقن تهاي يا هذه وحصول عيت هاي أي بدليين إيفن حتى ويكيبيديا وحي كشري كم هو جيول تجين لابد أكون يتبانكي كوي يتبانكي يلا بيا يتبانكي أنا هو ويكيبيديا يان سكوا يسدي حتى الله يران سكوا قبصني تاريخها غاركوت تي بدلي إن سيد اللي وسعودي بقى وأمضى بين كنول يقلفتودنا واحد مودا حقيقيا يعني واحد كفائدين لكن ساي كفائدين منتلي دليرتو ديني بربريين وهي قف كيسا غامر كان ما تلا دودو اد ايدن واقعي كوا دودان واحا او كوشيغ يوافان اي عناء اي من نقون كرتيب اديقو ايو انا كو دورا يموي لكما يابينو واح واقعي او دبا عاد كوا داشيه كيساتان واح كاستو او هريو ترينو انت اللي بدلي با سومالي وحي اي سماي صورداني وحو نقضي واح اساق سمي iska dhaaf wqooyiga ee waxay saameyn buuxda oo togan ku yeesheen maadaama ay la fawateen oo la lahaa wabal nimankan xasuuqba ku dhacay bal xasuuqina uu aqbalo madaxweynayaasha xataa Cumar Farmaajo iyo Isa Sheekh Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh iyo dhamaantood ay aqbaleen Soomaaliya Soomaari waxay ka dhaadhacsadeen oo dhaxmarsadeen inay awood ku yeeshaan madax salaaxii sidii agoonta ay umada oo reer wqooyiga iyo Soomaaliba madaxa u salaaxday tiri wabal nimankan baa ku yar dhacday halo dabciyo halo dabciyadii Soomaalidu ay isku raacday waxay sababtay in iyagii laftoodi ay garba ka dhacaan oo maanta la afgaran lahay hadda sheekhooga u tagta afgaran meesid hadda aqoonyahan kooga u tagta afgaran meesid hadda krishbayga soo qajooga u tagta afgaran meesid waayo waa kaliya wax egoist waxa jira qof isaga oo aanay waxa laakiin aadamaha kale aan wax yihiin ba arkin waradogtiinu naciibku markuu gaaro dadka kale waxa sidin bay dhacaan laakiin si xasad iyo naciib haday aad u baahato ofisa qonar way isaga naciib inuu maanta dhulmaanta ma naciib inuu noqdo isaaq wax gadaabursina ma naciiba isaaq inuu wax noqdo laakiin si isaaq wuxuu naciib yahay labadaas inay wax noqdaan inay wax la yeeshaan waa naciib yahay inay wax kale yeeshaan waa naciib waay qofka marka naciib ku jiraa Soomaali ka oradkeegu wuxuu u geeyay inay marna sheekada iyo farxaanow adaa ku haysta niyo dhaqankaasi yahay dadkan in la xukumo ma ogola waa lay baabiinaya hadii la xukumo waa cabaadaya in isaga cid ma xukumi karo waa dadkaas maartay sida aqligaasi ku jiro ka tagi maayo oo ku amaan gelin maayo kulama joogayo yaani niyo Soomaalida aad bay uga duwan tahay horta cashuur baanu anagu siinay laakiin cashuurti aan siinayni sun bay ku noqotay oo waxa xaqiiqa maanta inaan ka qaangaarka labaatan jirka ama afartan jirka isaaq inaanad afgaranayn Soomaali baan afgaranayn iska dhaafanaga Soomaali afgaran mayso sababta ah waa qof isagu is arka aan dadka kale arkin qof isagu inuu wax noqdo jecel laakiin si aan jecelayn qof kale inuu wax noqdo runta markeen isku sheegnaa iyagay tani halis ku rideysa isaaq wuxuu garaacayaa albaabka naartu taagin calanka yare marada yare ay tooxidka ku qoreen bay cid walba dusha ka saareen garac iyo khaniis iyo wax walba koobar iyo balaayo saacad wayna arkaysana qoyaanka ugu weyn ay ixtiraamaan qofka dumarka inkastoo qof dumar inaan wax ka sheegnaan ay habooneyn ee haddana leh my brother he was moqtay walaalkay wuxuu ahaa waxa qurunka leh waliba waanu ixtiraam jirnay diimaha markay noqotana mid dalis baan hayo ku leh waa kadarka ay ilaashadaan waa qodobada ay ku daydaan ayaa noocaas bida kala sideedaba hatta rewq umada rewqoygu qaabka ay u fikirtay ba qaldanayd ee hareeraha ka xigtay waa 1991 kii markay ay markuu qaranka Soomaaliya burburay calanka buluuga hadii la qaadan lahaa waxbay faa'iido lahayn laakiin maalintii ay yiraahdeen waanu ka baxnay oo aan goosanayna maantaas ay wax walba ay burbureen maant isaga hadii la yiraahdo isagu ay ismaamulaysan maamul karo runta barka jirta kulli hadaanu nahay qoliyaha iyaga galbeedka waxaanu diyaar u nahay qoliyaha anaga dhaso xigay habar awlida inaanu siinay ed kaarka audal estate aan xuquuqdooda ilaalino qoliyaha hartina waxaan leenahay war qoliyaha haddii dadkaana inaguna is dhasheen kulli xuquuq ku qabataayo tala ku qabataaba waa hawlada ka yidinta la inaad maamushaan aad xuquuqdooda ilaalisaan way isma maamul karamaad runta markaa isku sheegno markaa aad u fiirsato hab dhaqankooga iyo qaabka ay u fikirayaan iyo maskaxdooda waxa ku jira waxay doonayaan wax ay heli karaan ma wax u suurto galaya ma mana ogolo inay dadka hareeraha ka xigay wax noqdaan taasi waxay sababaysaa in la qaybiyo si loo maamulo waayo dulkii inay iibiyaan bay diyaar wiin waayo qof kale dul iibiyay maxamed xaj ibraahim ciigal runta barkeen isku sheegno reseferiyaga saxay
ogaadeen inay isaga saaxiibsa la sheego inkastoo deg ingiriisku rabay dhulka inuu gooyo dadka NFD aruusa NFD absolutely shirka aruusa isaga saaxiib waa taariikhaha aan laga hadal walaad baan dhig salaamayaa waa shaqay ku soo baxday waad iyo aad baan kugu bogaadinayaa wallahi qodobada aad sheegtay runtii waa qodobo practic waana sidar anigu wallahi marmar aadan ugu leeyaradooda meesha iyo ay gaarsiyeen iyo mustaqbal xumada iyo taariikh xumada taariikhdoodii oo dhan 19 ka laga soo inta ever laga dhigay waxyaabo waana sidar odayaal weyn baan ugu soo biiray waxaan siinayaa dhalinyarada rabaa inaan isdhaafiyo yasiina wasoo dhawaan yaadir alhaaji waxaan rabaa inaan israaciyo jibriil ana tan baa soo qabsan kartaa maxamed iyo oday dhalinyarada hal daqiiqo sanadayaasha ugu dheeray waa mahadsan tahay garaad aad iyo aad baan kuu salaamay wixii caawa waan dhageysanayay doodna ma aheen cadaalad darray aheen marka ninkii u dambeeyey baa horta aad ooga helay hal kelmad baan rabay inaan idinka saxo oo macnaha nin waalantu xalayo meelaha idin soo galgalo awaara awaara ku soo celi war awaara xataa reesaaq baan wada degenayno jifaa degan ninka waxaa tiradaan daroor iyo gaashaama ku sheega niman yahow beenaalo weeye sidii yuhuuddi bay dhul aynan lahayn sheegtaan ma garanaysaa kelmadda awaara haduu soo qaada afka gooya baan idin lahayn ma joogo marmarbaa dad iyaga oo makiinada wato oo dhirta inay gubaan baa ciidamadu dhegta ku dhuftaan marka nimanka iska dhiciya anu dhulkaa ma aqaana laakiin deegaankayga aan ku cabirayaaho weligoodba dhulayn lahayn bay sheeganay aflagaaldadana ka qabtaa dadka runta sheegay hadda caawa oo kale sayidka faarax macalin umadaha ilaahay oo dhan bay iska caayayaan waa qaldoonta haddii la yidhaahdo wargaraad aad iyo aad baan kuu salaamaya bunha uga dhimine taariikhdooda o dhan saa u soo faag aad iyo aadna waan idiin salaamaya kaasina waa qalas ka soo hadlaya dowlad deegaanka maxamed waa qalas soo wada maxamed qalas jijigo jogo wey qalas waa aswaana soo wada waa wiil waa ragga aagga ka doobiya iyo awaare iyo xukuma gaashaamo iyo way jirtaa maxamedow halkan uu soo galaa ninkaas sheegtay raysaa baan inaadan wada degenayn hal jifoo raysaa ka midaaba degen beentuu sheegaya afka gooya baan in leh dee astaamaha nasiib darrada haysata waxay tahay shaqsi koox iyo toban iyo maamul hadday yihiin waa ummad dhan oo been sheegay anuu qodobkan la yaaba waa qodobka waa ka wadayaa odayow adna hal dasan odayaasha aad iyo asalaamu calaykum mar hore waad isaa dhammaan inta meesha ku jirta nimanyahow aad baan isaaya marka hore caawa barnaamijka dood ma ahayn wuxuu lahaa niman matagayanio oo meelay ku nafisaan waayey oo xitaa qof mararka qaad ba wax ka xishoodaa qofka dee hostiga ama meesha qabtay mararka qaad bu dhexdhexaada su-aan ahaan u muujiyaa marka horta waa kasoo horjeeda niman noocaas inaad wood la gashaan ninka cabdifitaax aad baan u samaynaya ninkaas ni adag wey isagoo magaranaysaa been laga sheegayo laafrikaadiinayo haddana si degan u hadlayay laakiin nimanya anugu waxaan rabay inaan maaragtay qof haduu saas kula hadlayo waxba ka garaabayn waxba lagama xishoodo netkaa lagala hadlaa anugu waxaan rabay sida mukhtaar alaska iyo sharmaaka jaalle iyo nimanka bilaa wejiga isudooda inaa hadashaan baan rabay iyadana waxba u qarin marka taas qodobka intaasaan kaga baxayaa waxaan kaloo ku darayaa qodobka ah nimanyo barnaamijkan kale waxaan kasoo horjeeda anigu naalay axmed iyo suwaqroon iyo magaraasa nuux cumar iyo magaaladaasi magaalaha harti weeye waa lasoo socdaa waa laisugu imaanayaa waa makadii hartiga weeye nabi maxamed sala allahu alayh wasalam maka 13 sano uu ka maqnaa markuu yimi waa dhaqay magaalada waa la dhaqayaa waa la nadiifinayaa sheekada suuqa hoosena totale anu waa kasoo horjeeda nin walba meeshii gaarigiisu geeyo ha tago meesha gartaa lagu naqaya ama cidda naqaysaana yuu noqonin twitter iyo x ha noqdo ninkii taangi haystaa gartaa naqaya meeshii gaarigiisu geeyo buu tegayaa waxaan kaloo la yaabay nin kale ilaa xalay ilaah meel ku dayay nin xudun kasoo socdaba ceergaaba ka hadlaya war xudun waa dhowda anu galgalaan kasoo socdaa waan soo socdaa waan isugu imaanayaa sidaasaan isugu ognahay nimanyow nimankan waxay ka hadlayaan totali wax jira maaha waa caadifad iyo magaraansaa nacay iyo waxaan jirin marka nimanka xaqiqada lagala hadlo nimanyahow haddii caqligii garashuu siin waayo nin walba inuu deegaankiisa xukumana iyagu waxay yidhaahdaan meesha maxay ahay yuucadabi hore meesha hartidego ugu dambaysa xitaa waa ogolnaha inay tagaan annagana haddii meesha magaalada ay nabad ku iman weyno ogolaan waayaan dee xabad baan ku tegaynaa ilaa uga jaale ninka badaashe aad baan idin salaamaya cabdifitax mar dhaabaad baan salaamaya ni adag weye dhammaantiin baa adbaan asalaamu calaykum aad baad mahadsantahay inaad raa wellside magaalaasina waa caasimada harti daarood soomaalida waa kuu bogaadinayaa nimankana war runta loo sheegay dubka haddaan rasaas lagala dhacin diiri maayaan waa gabay haddaysan biqin ma waabtan gabayba dhami dhuux soo dhow boqor garaad aad baan kuu salaamay odayaasha ahayd inaad iga horreysa dhallinyarada igu raacisid bay lakin waxaa tii dhallinyarada horumarinaya marka aadina odayaasha kugu daray ahayd miyaa odayaasha inad id bay ahayd marka waad maadsan tahay yow laba qodob baa horta soo galay oo qodobka koowaad deegaanka wax muhiim maaha horta af soomaaliya iyo twitter laga qayliyo dhul laguma yeesho laakiin waxaa jira hal qodob oo ay nimankani ku duulaan oo inaan inagu muddooyinkii ugu dambeeyey moodinay si uga soo faagano tusaale tuulo yaroo magaalo dhano degmo dhano dhulka ay ku fadhida aad u ay ka tirsan bay waxay ku sheegtaan gobol dhan qayb degmadaa qayb inay walaayo baasoo bari iyo galbeed la dhahana way keeneen hadda tusaale oo kale degmada buuhoodlo oo kale ama gobolka cayn
شلون يروح يقول لي هاي كلش غير قرية ولي يقول إنه هو يسقيان برعي عينه بطنه مرة حاول يهوسك إنك مرك إنك يقول لي إن ديجانا بدن وحاج عينه بكم بليش بدن وكوهوين أو عينه هو سي جغرافيا كلي أو ديجانا إنه قاعد لين هاي مرك ديجانا ماذا أنت بدن وحاج نسوق حينا حاجة بوه هذا نسوق حينا إن حاجة لاس عنو نقوله أردنا إن وأول الصورة لنا ديجانا كلو تربي بدن بعشرة أو يلفوني يوحنا لهم بكوهوين والسنة كهوسك عير قابو هوسك ودول بانت اللي دقيقين هاي كوانو حنو لسو عرادنا حق الصول وانا او عاركيبا داد حق دي دقمان دلفتي قدو كسو جيدو ورميما انا غير صولا انا حق السوحي لسو عادي مركا ايقونا تولييرو بهاد حدو نوردان دي ماش عاير وابتا بيقين قلبي بحاني باريبا كدق لا واحد نوحاس مركا قد دي دارتوين فهانو انيقا ايلف وي تولييين هوسي ما دينو لان هاي ايا دي لوفيري تقرافي كلي magaalooyinka ugu badan ee hoosi maada marka hadda maabka sidii hore xuduudaha gobolada Soomaaliya waynu leenahay ma sheegane xaqan baynu kula soo orod marka horta taa qodobka waa qodob muhiim ah een tan kale qadiyada xeerigaabo waa in qadiyada xeerigaabo la balaariyo een rag hore la qaba een jifi gaar ah ma qusayso dadkan ka soo hadlay kulli bilidii gobolay iyo gowlalaalay ka wada shaqo kuma leeyo ma garanayaan dad wada xeerigaabo dhinacay ka tiga jifiil ba hadda ka hor ka wada doodi jirnay waarkii ciil ku wuxuu sharaxay xitaa buuraha laga galaga digay iyo korkoodii magacyadooda garanay sababtoo ah reer ciidada waligood buurmay aragba marka een qadiida insa loo balaariyo waa qaba een talabaad luqada ay fahmayaan diini waa hadiis ba sheegayba qofku luqadaha ay fahmayaan dadka in lagu la hadlo inta badan hadda filisiyadooda iyo meelaha ka hadlayaan qofka u dhibriya ama wuxuu xeeriya wuu karaar qaadanaya laakiin qofka luqada ay saxda ay fahmayaan kula hadla way waabanayeen marka waa soo dhaweynaya een Umar Jibril iyo raga dhamaantid een qadiyada laga shaqeeyay deegaanaduna sida ay isu raacaan oo deegaanada inagu caynabo ku leenahay badan way inaan ogsoonaano oo inaan xagan buu hoodlay iyo laas xanood iyo dhulka inaga abalahay inaan ku ceer gaabo iyo sanaag oo stagana aan xudun iyo kula soo aadin dhinacani aynu sida u fahanno marka qadiyadan waa inaan ballaarino oo qadiyo sida ay tahay u ballaaran tahay way inaan ugu galno aynu dadka la kala qaadin een waqaba bogaadin iyo xabtaax iyo Umar iyo Jibril dhamaantiin waana kugu soo celiyay Umar aadna ku salaamayaa adiga iyo xiyaarta kalaba aadna ku salaamayaa saaxiibadina boqor ku bogaadinayaa waa mahadsantahay hawlahaana waa wareena iyagoo maartay si loo kala faa'iido dhalinyaro badan ba meesha joogta say wallahi ah de ninkaasna runa wax ka bartaan marka barnaamij weyn baan qaban doonaa waa xabtaax ku caasin recording ah marku soo nasto maanta waa taalisan u tagaa lagu jiray balaay haan doroshan ku dhaaminayni bal dad aan waxna kaaga kordhin waxay sheegaan beenta la beenta Mr. Abbas from Djibouti Mr. Abbas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaal umr aad baad u maasantahay sa golaha aan ugu soo dhaweeyseen gadaal xogaha yar baan u noqon waxa jiray 1948 ki NFD British ka waxa aasiisay dhul ay Soomaaliya leedahay ayaa laga siiyay Kenya waxa la accept gareeyay 1963 xagana igu qoran kadib ogsoontiin ogaadeen iyo Ethiopia dhul ay Soomaaliya leedahay British ka ay bixisay 1954 hore aadan u sii socdana dhul ay Soomaaliya leedahay ayaa laga bixiyay oo British ka ay siisay Faransiiska ay tiray dhulkaas waa inay saxayaa 1977 xagan kale aadan u imaado Somaliland British ka dhul bay tiray waxaan seenayaa waana kala qaybinaya 1960 Allan Suusada ee kaalay oo nis xaxay maxaa ka dambeeyay walaal wax ka dambeeyay ee hadii da hore loo sii socdo Galmudug Jubaland Koonfur Puntland ee maanta tii ugu dambeysay ugu jeednaa walaalaha SSC waxa ku soo figa xagan awdal waxa weey moqtahay Soomaalinimada markaa waxaan fiiriyay in ay shay muhiim ah ay tahay ee la rabo calan walba wax loo taageeyo in Soomaali lugteedii ay ku soo noqon ee ogsoonaada waxa u baahanahay anaka oo dhalinyarta iyo odayaashi waxa weeye in laga dhiso dhalinyarta Soomaaliyeed dhinaca iskuulada cilmigu waa shay aad u muhiim ah Qur'aanka suurada kamida ee Ilaahay Rasuulkeena ku soo dejiyo waxa kamida iqra akhristu waa muhiim library in aan badino in wax akhno wax in la qoro in aan ogaano ma taxana ani sheegay wax qoro weey waxa weeye in dhalinyarta akhrinaysa in aan badino dhalinyarta jaamacadaha ka baxaya especially SSC ku dadaala jaamacado waa aksan inaad u furtin dhalinyarta
قلبي وناكسن مسكح وناكسن أولي سومال لماذا سيدي كور أغسي قادنا أدباني سعودنا الله أدبال مصدر أدبال محسن مستر عباس يا راه هذا كلمة هذا أدن بايسة ويتران لابرية ولابرية ووي ولو كان عد ونن إلهي خير هسي يا بروفسور عبد السلام تنقل وفورا لو رتونك سنة أدن بايسة وحايلة يا ضحايا وكان عد كرية والصومالي حتى كتا الله وحيصد الصومالي كان الدواب صومالي ينحوه يا تاريخ دي يا تاريخ الصومالي كن صنو وماش كرية وننك بوك أن كده حلقة غاضي بوك كشي كينا يا كن صنو كهر صومالي ده ولينا عرفتي إلا الله بغل صدح بغل مالها ومالها سنكوار هكنا كن صنو كهر يا صومالي ده بوها يا عبسلان تب قفكي وباهنا كدل بغل وما سنتا يدوحو نقرير هاي مصر عبازو جبريل أبتو أصدق على الحاج يحجن إنا إنه هو جبريل وأكوس وريتي أدفتاح دبادو أدنوى أني تايم برامج شوي نوا غبن دورنا عمر وانا وذكرت واكل شيء ياسيني الحاج وكذا من هذا الحاج زرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومقل السامان وما نريا سوى ناكسن كل أنا أرتني أبو ماسن عمري جبريل بتفتح دبد وعاوى يجهر سورك السوق على مغلين سودو أدر إن عاوى ما أنت مربان تويتر كسوق علي عندنا وحركي وحيو ولدي الم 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 فرطو طبعا تويتر قرطي oo haddana le ergaban laga ala erga waxaan qofka meesha leh dadu leeyahay yaba u diimay ana la iska fadhiisto yani waxaan ana ale marka su'aal baan isweydiyo waxaan nimankan ma bay ka soo dhamaatay qofka markay ka dhamaanayso qamistu waa shaac jumaa qamistu waxa ay tahay jumaa oo waa shaabti marka anuu dhul odayaasha waa weyn baan ahay taariikhda anuu taariikhda markan ka hadlayo taariikh sugan oo kalmad sugan baan ahay waro walan walaalahu dhaxay wuxuu ahaa horta nifi cambo ahaa waqtigii uu nala joogay uu naga basaas jiray uu noo basaas jiray sanabtu noo basaas jiray uu naga basaas jiray waa ninkii noo soo sheegay inay SNM soo gali burco may waa ninkii noo sheegay tuno kale warkaas allahu naxariis nifi cambo ahaa wuxuu ugu yiri maalin labo meel war fadhino oo bariga qaad karaad uu jiray waa waqti hore ma aha deer waa ADS kan hadda ramoodina adeer oday sadayay baan hayraa ADS ki marka wuxuu yiri waxaan u soo taagnaa buuga wala kan shikiyaa haaji wala kan shikiyaa ayna baa buugina baa waxa uu walaal anaga aad dhawday really anaga aad tuu oo nin ilmaabtiyihi baan la joogo jaamac kaarsan jaacleeyahdo inta jaamac leeyahdo oo ilmaabti rumayhi baan la joogay dabta wuxuu yiri waxaan u soo taagnaa buuga bulbahantu dibna waa haday abtiyalo dibtiina waa naga dhamaatay ilaahayna wuxuu noo gargaaray markii ayna dhaleen gabdho dhulbahanta ah inaanu dhulkii degno oo nasan waqtigaasaan la siino dadti waxaa markaati ka ahay buu yidhaa aabbahay oo nooga shakiyay caynaba ceelka caynaba liida inaan geelke oo geela waxaa la socday buu yidhi caruur iyo islaamihii dhulbahantay geela deragoodu lahaa dabeeta markaanu darkiina waa la yidhi ceelkan maxaad raggi wata geela may waray idinkeedi ka baqayaan baa dalkaasi jaray namayo geela noo waraabiya wuxuu yidhi dabeeto raggi waxay yidhaan geela waa waraabinaynaay saaladiisa geela yaa darka annaa ku celinay marka gaariraadu kulli waraabsaday saaladeena dadka kuma dhicin waa taariikh ceerigaawo maxaan rabaa ceerigaawo kelmaduna ka ceerigaawo ceel afweyne la yahay afweyne waa ceelka ugu horeeyay lagu ceelka afweyne ee hadda istiil ay ka cabto waa ceelka ugu horeeyay ee ay ka cabaan dadka reer ceeriga waxaa qoday niman xal ceelka afweyne deegaanka iyaga ceerigaawo waxay ahayd magaalo waqtigii ingiriiska debaa horta magaalada ay soo degeen nimankan waqtigii ingiriiska waxaa kasoo degi jiray garoonka ergaabo saddex diyaaradood oo caalami ah ka kasoo degi waxaana markaa maayaro ka ahaan jiray barasabaaba niman dhulbaha garaad cabdiqani garaad jaamac baad iga garanaysaa ina bowkaxba ku jiray raggaasaa kasoo ahaan jiray waqtigii ingiriiska tuulada ugu dhow ee ceerigaabo adermuudbu kala maran ma maqlash abdusan kaaga dhacin halo ma maqlash hadda sorry waxay iga galay mid marka 35 kilometer baa ugu weyn laakiin hadeer xagga dowga xis nimba tuulaya ka sii soo gaaray dhinaca kale ee waqooyi ee barina way u socdeen waqooyi horta magaalada uga fid waa buur waqooyi buurta ku dadban magaalada uga fid marka xaggey hadda magaalada inta ay iyagu kaga fideen waa halkay kow seeraha ee dowladdu lahaan jirta oo buurta hoosteeda soo raacsanaa airport kale dhinaca waqooyi ka xiga halkaasay kusoo faaray oo magaaladii ay ka degay waliba qolyaha muuse ismaaciil qolada habar jecladu xagga iyo waqooyi bay iska magaalada dhismaheeda ugu badan hadda ayuu ay dhisteen oo wixii 91 kadib waliba 91 maayo waa wixii ka dambeeyey 1997 markii magaalada
بدل لوغو دوات يكدم يدد كو اي سو نوقدين ينا سو نوقدين marka wala jamaado isaysta oo labada harood kala jooga magaalada jamaado way jiraan boqt laakiin 1997 markii ina xigaal uu soo diray qaliyaha garaad abdqali iyo sakhraan iyo allah uu dhaxayseena inkii li jeey fagaada iyo iyo qaliyaha kale ee muuse ismaaciil magaalada iyo habeen iyo ista kale ay magaalada yimaadeen markaas la magaalada la magaalayay war soo noqdo oo dega ee waxa uga sheekeyay nin geesley wuxuu gurigeeyay annagu aragnay gurigoodu magaalada wuxuu ku yaalaa santa oo nin haysan ugu tago masan kubar gurigaas kaga gol meesha nabad baa la qoray xaafadina gurigaan soo annaga la soo warran ala ala buu ana ku dhashay ku eego waaweyn ba ku dhashay iskaga baxo halka hagaasadeen hadda maanta ninkii hadlay qoriga sitay maayarka ciirgaaba ee xageena warshad aabihi iyo guriga ina hudheelka ina haajin saas isaga soo jeeday saas isaga warshad aabihi iyo hudheelka ina haajin marka ninkaas markuu qori qaato oo uu yiraahdo meesha ama nabad baa lagu nooranayaa ama waa lagu kala guriyaa yaa wax marka ninka rag badan oo deen ina xasilmad leeyahay jiro isna magaalada taajirta ka mid ahaayo hadda iska gaboobay laakiin deen yar badan oo kulli khatar oo wanaagsan baa soo baxday degan magaalada oo hartiya anigu waxaan isleeyahay habeen oo tala su'aal Umar weydiiyay anigu dadka ku talinayay war haddooda degan dadku laakiin sansaanta muuqata taladii nimanka degan ee magaalada deeti buurta ka soo muuse Ismaaciil taladii waa laga qaaday waxa kala wareegay muuse halu jeedo muuse la kala yahay inuu dagaal galiyo nimanka garxajis buu galayaa jiray uu ku guulay oo ciirgaweyn uu ka bilaabo rabo ku guuleysa laakiin su'aasha isweydiinta waxa weeye nimankan miyey waalayii dhaqankii bay ka tageen ma been bay ka dhigeen saddexda su'aalood la isweydiyo anigu mar walba waa sheegay horta 1992 wixii ka dambeeyay nimankaasi dhaqankii Soomaalida oo ka dhaqaaqay 1992 wixii ka dambeeyay dhaqankii Soomaalida oo ka dhaqaaqay been ma isku ma weeliyeen il guruxna ma arkaan isha ay arkaan kaliya waa il kulu qofka il kulu tusa ha qofka waa kale reality waayo qofku marka qofku markay nimcadu ka badato nimcada ma hayo annaba bari saan nimcadu looga bado waanu hayn kar weyn waxaanu nahay deer marka la eego reeraha arti reerka kaliya 230 warlord laha oo umadana dhaca iyo is 230 nimankii deen bixiyay baanu nahay aduuni khatar aad galayni marka qofku kubro waa saaso barwaaqada iyo ragga marka iyagana tiiba maanta waxa isugu dhacay dowlad Soomaaliyeed oo indhaha kala satay oo 2010 ugu saacday inay maamul yihiin oo wuxuuda gooni oo ay ku balooleen oo wixii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal ay hargeysa ku culayeen ee taariikh beena caruurtooda u sheegeen 1973 baan dhul kale maay wixii ba maanta way yar qarat beentii marka beentu markay Hitler ba wasiirkiisii warbaahinta u dhigay beenta waa la badiyaa sidii dadku run u moodaan marka beentii baa lagu badiyay run bay ka dhigtay hadda wuxuu ku leeyahay annaga degna ee balan midba iska soo badi balan wuxuu arag wuxuu sheegay nin isaa qiimada day karaa mana gaari karaa saldanada dhulkooda ma day karaa oo ma ka mamnuucba ma day karaa marka nin iska hadaraya oo hadarle yaa lagama looma joojiyo marka waxaan leeyahay hadalkayaan ku badalay horta Umar iyo Dubadna ma ba aqoonay horta soo dhow u dhe ee uu baxaan u maleenaya anigu maanta markii aan Twitter ka soo galay markii dambaan isha raaciyo nimaa waa weyno hatta niman ee isku siyaasada ahaan jirnayo erigaaba yaa la soo qortay waan qos marka dadku dhibaatadu markay taabato waa way suuxaan marka suuxninkii bay hadii ku jiraa marka waxaan sidayay hal arin un baahan arinta haday waxa weeye inay iyagoo soconaya oo hub bilaa hub yiraahdaan warnimayo waanu khaldanayeen qaladkii raali ka noqdo oo ay gurgurtaan iyo iyaga oo realityga taato waxaan ahay ma dhacay waan run qofku ilaa uu realityga arko ciirgaabo waa magaalo dhulba harti baa iskale degaan ahaan u leh 170 shan iskale meesha ay degayaan iyaga lagay reality degmada ciirgaabo 100 marka dhul la xisab dhulka marka la xisabiyo waa waqooyi bari koonfur iyo galbeed waqooyi buur baa ku xidhan deegaan ma jiro halka iyo waxay aadaa galbeed waa mar jeclo iyo Muse Ismaaciil way islaacayno way siin liiqay laakiin dhulka balaana waa galbeed waa koonfur iyo galbeed koonfur iyo galbeed harti baa degan koonfur iyo galbeed harti baa degan intaa yar ee halka buurta ay ka soo leexdeen dadkii dawladda ahaa taana waa laga wada xisaabtamay dhul dawladeed buu ahaa waana la wada lahaa marka ma yeelanaya guriyaha ka dhisan waxay noqonayaan qaar la dumiyo sidii buu dharkay iyo qaar la siiyo war yar waayo airportka dhinacna bari oo dhan inaga ka jiraan dhinaca buurta ka jiraan oo ka degayeen airportku halkaas ku yaala marka anigu waxaan sidayahay
magaalada ciyaari gaabo reality iyo maanis reality ay timaadana waxay noqonaysaa waa waxa ugu dambeeya ee waa naqdeyn bal yaa naqdeyn hadalka yaraada hadalku yaraada marka inaga hadalkaanu maaha ciyaari waa anaga ale way hadda ka dambeeya ninka reer ee khaatuma iyo maakhir laga maqlo ciyaari gaabo wadina anu barkood saasan dhigay waa khaldan yahay ciyaari gaabo iyo gobolka sanaag 170 shan harti baa iskar hadduu 80 baa magaalada ciyaari gaabana cidda ugu badan ee caanaha iyo biyaha keenta iskale iyo caabada ee buurta haaba kama soo cidda keenta markaas ee reality ee maana cidda ceelka biyaha laga cabay ceel afweyna la yahay iskale baa iskale real binooyinka marka 12 sano ugu dambeeyay ee 2010 iyo wixii loo dhoodhoobay ee la socon lagu la wareegay ceeliga waxa uu ahaa gacanta ka bacday hadda amarka ilaahay la socon iyo sool iyo soo noqotay ee gobolka ay waa seef ceeliga ma seef bay noqon dadku waxay noqonayaan tuub option bay leeyihiin nabad inay ku deganaadaan oo ay ogolaadaan inay nabad ku deganaadaan iyo inay iska guuraan persimba nooga ma hayn inuu xataa wada degno inay ka guuraan iyo inay nabad ku noolaadaan waa intaas noo waa reality waayo qofku meel uu cararo mal hadda wadadu xidnaato hadda waxa uu furay meesha la yaado ee boosaaso way xidhanta berbera waa ku dheertay marka reality uu imaanaysa marka waxaan leeyahay caawa markaan arkay dadku say u beenta ugu nool yihiin in runta loo sheego anigu waa soo jeedinayaa waa qabaa dhalinyarada reeris waxaan kula talinayaa afkiin ayaan laga maqlin iyo reer maakhirba ceer gaabo wada degnaayaan laga maqlin ceer gaabo markii dambana saldanadii ina calishire baa xukumay oo lahaa ina calishirana maanta ma maqlay islaan ina jibriil leeyahay waxa jira waxaa afduubay oo kaxeeyay niman aftiyaal oo aftiyaashii jecelaa guusa carraa baa markabka geeyay saasaa lagu xukumay waa run saldanada ceer gaabo ama saldanada sanaag xukunka saldano waxaa iska lahaa suldaankii ina calish askar bay ahaayeen hata muuse ismaaciil askar bay hata abar jaal askar bay ahaayeen yaani baa lagama leexdo ilaa wixii marka runta beentii aad badato ee runta la keenay marka haddeerna hadalku iska soo koomayaa saldanadana waxaan leenahay dhulkii aad xukunteen in caruurta lagu xixiro caqli maaha yeelinimi saldanay saa saldanada ugu haydeen hoggaanka ugu haydeen la wareega qabsada annana way dabagelayna waayo saldanaanu la socon anagu saldanada kama leexano reeres si khaatumo saldanada waa tahay saldanada sanaagna waanu taageersanahay kamana leexanayno laakiin dhibta waa loo kala dhow yahay oo maadaama aanu xagga xigno magaalada magaalada annaga nagu haleeya annaga sii deynana furayna laakiin saldanada waxaan rabnaa inay qasrigii saldanada laga dhiso la dego suldaanka qasrigiisii aynu dhulkiisii iyo binadii ka bilowno anigu dadka ugu horeeya binada wax ka bixinayaa noqonaya insha allah saldano weyn qasri oo weyn oo tooya oo saldanadu leedahay in laga dhiso dhulkiisina waa haysanaa oo dhul bannaan oo ama dhinaca kulaal ama dhinacan xagal ama dhinacan meesha la yaahdo jiidalinin ceeda ama dhul kale aanu duminayn buurta ka soo kaday dowladdu lahay waynu dhul uga qabanaa insha allah hadii ilaahay aado marka reeres khaatumo qori laydima tilmaamay insha allah qorigu waa waxa kaliya xalka ana waxaan isleeyahay maanta nimco ilaahay wayna siiyey nimcadu waxa weeye waa midnimada harti soomaalina aanu dabada kaga dhaamana nimcada kale ilaahay la siiyey waxa weeye khilaafkii innaga dhexdeena ahaayee reeres oo ilaahay tuuray gebigiisii uu ka dhigay barf qabow iyo macaan iyo jacayl waxaasoo dhana waa nimcooyinka ilaahay nas marka guushaasina waa noo imaanaysaa maanta waxaan maqlayay baa lagu dilay meesha buu hoodle talo waxaan idin sheegayaa waxaa jira nin layaa carab gadhweyn gadhwa oo reer xilsicigaala 12 sano ka hor uu qaadwal ahaan jiray baa gaashaama lagu dilay sababta loogu dilay qaadwal uu ahaa qaadku gaashaama kasoo qaadi jiray buu hoodle kori jiray ilaa iyo bari buu geyn jiray dabeeto ninkaas waxaa mu'aamaradu dhigay nin layaa deer xiniyo dheere oo qaadwale ahaan jiray ha'dan ahaan jiray ha waxa la yidhaahdo qaad uu lahaan jiray si aan carab qaadkan uga socon oo dhulka loo geyn wuxuu u dhigay mu'aamarad rag buu usoo diray wuxuu yihi qaad baynu qaadaynaa magac baynu bixinaynaa markaan qaadkan qaadno gaashaamu joogay banaanka loogala baxay carab waa la dilay carab nin reehagar reer xilsicigaala iyo reer xilsicigaal ah buu ahaa baan u maleyn waa la dilay carab reer hagar marka reer xilsicigaal meelkii walaalka qaadan waay cid dishay balaga anu ma garanno iyagaa dilay iyagaa lagu dambeeyay wax magala lagama qaadan reer hagar iyo reer habaryo mag ma kala qaataan wax maga ma kala qaataan mag waxay kala qaateen lixdan iyo saddex nin la dilay bay marmar kala qaateen bar dhowito qolo baatin magtaa waa bixinaynaa reer habaryonis laakiin oo xilsi ismaana laakiin reer hagar iyo habaryonis mag ma kala qaataan haddii nin la dilo ninkaasi ha noqdo lixdan sano labaatan sano ninkii waa loo aaraa odee tiyacamay baynu ogeyn oo niman kareenu ogeyno waa loo aaraa
عرب لبيت وانس الكهرباء اللي قد اللي ماشي اللي يهذو قاشامو إنما كي ما مركز إنما بريدي تركي يوكو يمانتنا من باي قبتي باليري وآنو مرك آني ودي نكنا سرع سوكال وحوها برعكا سوق هذا ألاب قاشامو سومريا حق إتوبي وكي ماتري إتوبي يمركو سوق لنا إن إتوبي بوهو اللي هالكا سوديقا تري قاليا ألاب تو يبي تري ألي بوسيق قال تريو قاليا سنو وحو ديقا تري ماشا إتوبيانكو بقيا ما بسو لكت هالكا سوديقا مدنا هو أوكي برضو جدا بيساس وغسني وحاجة جدا هم بسوق تين هو أوجا يسوونه هو أوجي هيدا إن أناوي بدن ما أنت أمريكا لا يسوي نقطتي نمان ده نيكي عربه للدنيا ومكتس مقرئ با نيكي هو عربي على يقولي مكان قريستي وأناو أنا روجو عربي واسير الصومال ده ده كم حلقة بضاع إن سكر اللون لقو مكان أنا ده أمر يونس غير حجر وكذا حيس ينوي أوجي مكان هذا كين تاسن تانا وحربينا نتقدر سيو أو أنا أن أي نقطة قربة واحدة هاي نكاس دب دلي ذك دلي ودك عرب لأها إيه شيء ده ورك لي ورك ورك أنت أصلاً تكسوري أو ما حسنت غير جابو وما قالوا والسلام عليكم هذه أبتدر ما حسنت هاي وهذه أتمنى كوب قادني برامشي أنا عنو وضعنا غير جابو ما قاله هرتوي عصمة داس قرحة بدن سندلاه هدم بعين قصرية لو قد سا بقرك يجرات كوري يا سلطان كوا waxay maanta mid ka wuxuu kulaha iska ma jiraa wariyo nin weyn baa markii wuxuu kuleeyahay ninkii loo nin jiray in markii Queen Elizabeth II si shal iska dib markay boqoreen suldaankii la kulmayse sababta ay billada u gudoonsiisay bay banker haddii xusataan Yasiin Basina iyo Shuriiliye xarkaysaa u xidhaaliye saddex nin baa markaa ay la kulmayse saddexaanina waxay ka soo dusay waxay ugu tala gashay qab jabin bay hayday waxay ka dhigaysay inay ka soo dusaan xarka يموت أولو أدو وحسا أن لغا تلابسن كرين عمرو أنكو قدر عمرو كلمات أنكو قدر وإلا وي لكن أفويني وحالو دي ديرو يما كراكو ديرو وحالو يقاتي بقول يو كنتون عليا ما ديرا دي مغلوغا قاتي وريارت وعيرقا بقول يو كنتون عليا وعيرقا ديرا دي أبعينا هريارت وتروش تروي ماها بمبنما تروش ينو يوغي اكتبتا هستوحوي هاد التاريخ دي هوري اللي سميي بين ربان إلى تاريخ ما نسمين كلام ديو ما قالي كلام وحيد ذكرني قالي أكو ما سنت ها هذا روجا مركا لفظ إننا كلا وقت حردي سلطان كي بقرد ودنشري بكو كلاطور بقردي وحنا مركي هري مركي دم بمحل تري وي وي ديزي واي وي تري محسي أنا أنا كاسن أمضي تلاقي بس نزل الله وآه ده هالكاسي بلده هو سوور كلا قاضي ودين كار ساسو سوور كاسو يدو قرال نر أبو ولو نهر وحيد تري نكني وهو جامي وأنا وحكم كرا لفظ كلا وحيد تري وما تعانى أهضون بها نسنتين مذي وحوبة هادة بيلاها عايزين عيدة قلقها كالكالينا ما حسوس تعطون سوماري ذاك الوها لكن كالمدة سوركا أي لقليز كوين أليس بيتو جمانت دو ديمانيسي بغتيسي وساسو كوين أي ميرشي التاقين ياسين وسوردو ها تيروك صعب ها ياسين وحروينا كودة رادة وحبضاني كالي وحي ربين يرونا كلمات قدر كليوة وما حسنت عمرو ياسين وسلام يا الحاج يا خيارت دوف مبتار waniyo horta anigu waxa weeyaan waxa jira magaranaysa qofba meel buu fiican yahay ninka muqtaara aniga waxyaabo igu sanayn yahay meelo u sanayn dadku meelo ku sanayn jiray waxa jira marka qof shaqo uu ku fiican yahay laakiin aan qaban shaqo kale xog saara marka uu wax horumar ka gaado uu muqtaar arimaha kan kacdoonada revolution ka waxay waa u sanayn yahay waxa weeyaan arimaan ee marka la saxan aanu waanuga halkan haddii madaxweynaha alaskamiya haa waa hoggaamiyaha ruuxiga aniga twitterkan waxaan arkay arimahan waa ku fiican arimaha kan wax badan oo isku hursaday isku wanaa ayaa hadda banaankeen iyaga waxa igu noqday marka dagaalka la saxan aanu ka bilowday horta twitterka barbar ma soo gelin jiray bilowgay koylaadka dhamaadka 2020kii badana waxa arki jiray jaamac yaasiin badana marmar ama iyaga meelahan jiray wali yaasiin ba in badan qaban jiray iyo xamud maashi waxba marmar la joogay jawaan arki jiray marka bilowday arintu waan joogay marka wax dhacay dad baa jiray bariga muqfood cadayo tus aan soo rinjiray limankaasi waxa uu jiray ilaa uu sii reerno qof ama laba looga waayay oo jiray laba tan laba dhanyar aad aad ilaahay amarkii saddex aan bari iyo afar tan bari marka argaaba soo baxday malmal buu ku shiday dhikaasi alaska waxba sa u soo baxayaab anigii marka baa fajac wali waa meeshii aan ku yaaba ma aan ku yaaba fadhiyaa dhanqalada magdulood hadda ma hiyaan ku yaaba fadhiya marka weliba nin oday ah aan meesha caawo ka arkay xalay iyo marka waxa lagu yiri ciidan baa loo doontay meesha loo TikTok dadka caaya ku marka wixii caawo meesha la keenay waxa aan dhamaan taariikhna hayn xitaa
dadki anigu de la ulku waan qadacay inuu ku darsoo nin baa wixii 20 sano aan baal tob isticmaalay walle war wixii weeyo horeysay wariya baal la ii keen wax Usmaan buu Usmaan Usmaanka ogolayo waxa uu qoran inuu helan joog helana waa dhulka ugu badan ee ugu saaqid badan Europe marka la joogo oo meel xirad daraaga soo qoruna marka yaa baal la ii keen waa eegnin wajiga waa ninka yiri dahar iyo qol iyo farabta kanahay inshaallah soqoray ya Allah lillahi dahar 4 kilometer qarna u jirta tabkada sumuqdan ya Allah waya baal ee hatta garan ma aya waxan qofna caaytaba iyo dadka caay ee beenta sheegaya bal wax dood idin qurxiyo xoga wariyo reerka wax iyagaa u baahan wax qabto wallahi billah oo u miir hadaan si lagu shitaayo waa khatar waa la waya marka arinta hadda waa idin soo noqonaya umarow waxa ka taagan soo tikaftu way ayay yasin waa ku sugin marka waxa dhacay anigu umarow marka hadda waxaan u baahanay inaan soo hadalkay arintan ceer gaabo horta baa